marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan martisharta ka soo qayb gashay munaasabadan sanad guurida 26-aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horreeyo gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynayaashii hore walaal wasiirada axsaabta qaranka shacabweynaha iyo marti sharafka dalalka ajaanibka ay ka mid yihiin Jabuuti Ethiopia Ingiriiska iyo cid walba Soomaaliland wax tartay oo ciidanka ka joogtaba aan wad koobi karayn dhammaantood oo uga mahadnaqayaan ka soo qaybka ay ka soo qayb galay shirkan waxaan ku aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta ay joogno xuskiisii ciidanka qaranka taasiyabuud wasaaradda jarannada saraakiisha saraakiil xigeenka dableyda iyo xaasaskooda waxaan dhoonaa hambalyo ilaahayna sanadkaasi intaan u gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash weli ma waxaan taariikhdeedu ciidanka qaranka Soomaaliland lama dejinin taariikhdiisa laakiin markaynu ciidanka qaranka Soomaaliland taariikhda bilaabayno waxaanu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Soomaaliland Protectorate la bilaabay ciidankeedii ugu horreeyay ee qaran ee la bilaabo horena waa u sheegnay munaasabadii ka horreysay 1902 ay ahayd sayl abaa laga bilaabay markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayay iyo British Soomaaliland u dhaxeeya halkaa laga soo bilaabay ilaa maanta ciidanka qaranka Soomaaliland wuxuu soo hayaa taariikh isbedelo horumaro iyo waayo durufahooda leh tuu dhalaanayna taa maanta waxa Ilaahay mahadiya in ciidanka qaranka Soomaaliland muddada uu jiray aynu gobolada la soo noqonay maanta dhowaa 3 sano ah intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday waxaan u sheegaynaa dhammaan caalamka inaguna nafeynna u sheegaynaa kuwa kalsoonadu ka dhiman tahay inaan u ictiraafinayna waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo leh ictiraafin ayuu ka xoog yahay ciidamada ku leh ictiraafin ka dhisibay wanaagsan yahay ka adkaysi badan yahay ka aqoonsi badan yahay ciidanka qaranka waa jiradiis halka waa laga sheegay ku noqon maayo waxaan u sheegayaa ciidamada qaranka sidoo kale duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amni iyo xilki la saaray iyo dibuteen maanta waxaa si wacan loo shaqaynaya oo isku xiran ciidanka qaranka ka booliiska ka asluubta ka socdaalka ka badda iyo ka wardoonka oo haddii ay isu baahdaan daqiiqada dhexdooda ku xidhiidho wixii aan loo gudiyo taasaana ku sugeen amniga iyo dadka ku jooga cadawga mudafaca waa mahadnaqayna taliyashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka oo xiya adduunyada nina magacab uu joogaa nin ef uu joogaa ciidamada qaranku waxay doonteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranku ugu horreeya inaan magac doontaan dalkana waxa ka tagaa ee aan dheef doonin waa ku hambaryana doorashadoodu iyo qaranka hawsha u qabto ciidanka qaranka hadda arrintaa ku dhaafo iyo munaasabadan maanta waxa kaloo hambaryada ku soo gabagabeynaya kooxdii halkan gaashaan oo runtii iyaguna mishaantida barnaamij wacan noo dhigay aad iyo aad baan igana hambalinaya taasi waxay na tusaysaa Soomaaliland inay leedahay dad fakirina dadka la ilaahdo way heesan way gabiyaan waa agoona runtii waa dad mufakirina waa dadka odolosa dadku waxaanay arkay intooda badan waa dad ildheer oo cabiraan noloshu waxay tahay dhinac walba dhammaan dadka fakirina oo mahadnaqayna gaar ahaan kuwii maanta inoo soo jeediyey fariintoodana aad iyo aad baan u mahadnaqayna hadii aynu tudanta gudeegna maanta caalamka waxa ka jira isbedello badan nin waliba halkiisa ayuu ku daalan yahay oo ku dhibaataysan dad badan way nagaa warwar baa ka helaa anuma ictiraafsanayo daala aqoonsanaan baynu haya faqri waynu hayo dadka warwarka iyo mustaqbalka qodorka ah warwar badan iyo walaac bay muujiyaan markaasay dhalinyaro badan inay jabiyaan markaasay dhalinyaro jahwarantaan qaar tahriibaan qaar meel kale isu qaadaan oo ay nolosha meel gaaban ka arkaan horta waxaan idin sheegayaa dadka warka xun sheega ee adduunyada xagga xun ku arka ee aan xagga fiican ka aragno qofka aan isu kalsoonayn ilaahay aaminsanayn baan taa qaba marka leeyahay waa la ictiraafsanyahay adduunka waxa wuu ictiraaf weyn oo lagu tixgeliyaa waa Maraykanka
waxaan ilaahay madaxweynaha Mareykanka ayaa qofka adduunka ugu awood weyn waa soo raacsan waxaan ku raqaan badan badaha caalamka oo dhan diyaarada iyo maraakiib diyaarada xambaaraya iyo gujisyo iyo cirka qaar jooga oo doon feeri maanta madaxweynaha Mareykanka maxkamaddu dadka guddi ka saaray goolisa waa saystaan labada xisbi oo arkaysa wax ka dhacay oo dalantaa nin waliba halkeysa inta ku wasatay adduunka waaye nolosha ayaa ah dhibaato bini'aadmiga loo diray quraanka sheegay in bini'aadmiga maantu rasho ilaa maantu dhibanayo uu dhibaato xalinayo qof waliba inta halkiisa iyo halka uu joogo maanta waxa adduunka oo dhan ka dhaxla taariikhda oo la yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo ilbaxa iyo taariikhda ingiriiska ugu fac weyn ingiriiskana maanta dib loo xoroobayay oo habeenada uu ka baxay yurubyada isagiibaa kaleeda maanta oo asay soomaali xoriyadoodii xoriyadii soo helay oo adduunka dib u xoriyad doonaya oo bulsho cusub caawil ku furan yahay oo arkaysa wax ka dhacaya oo habeen iyo maalin seexaba dadka yartaa tibsan baariga dhexya khaliisiya carabta maanta tahaysataa cidna ma haysata inaga lanoo seexanayna in khaliisiga jooga caawil nabad ku seexanaya ma jiro iraan iyo sacuudiya waas haysta qadar iyo abdoobe waas haysta iyagaa barwaaqadii soo jeeday nin waliba caawin fikrad buu ku seexanaya iyo warwar iyo walaac iyo talo maxay noqon waa cidii dhaata meesha soodika dawladda ku seexanaya dadkii raa haysta ilaahayna aaminsan baa la intaa gudbiyay kama kana dhaafo markaynu aynu geeska afrika aynu ku noolahay maanta waxa ka socda isbeddel cajiib ah caawinna iyo dal caawa soomaalina ay jabto jirakaasa kaa nabad badan ama kaa walaac yare ma jiro suudaan waa aragta wixii ka dhacay saaka masar looda egypt iyo ethiopia iyo masar waxa ka dhacay biyaha la isku haystaa midkooda masar loo wax ka dhacay alla ogo ethiopia soo dalay cajiib ah ka socda oo adduunka dhan ay eegayo oo aan u rajaynayn in ka nabad galaan isbeddelada soo socay ee sanad hore ku dhameystaan waa hibaa jeerkeena barwaaqada oo ina soo gaadhaa jeerkeena dabkiisa oo soo gaadhaa dabka muqdisho ee koonfurta socdaal ugu fiican jeerkeena kan ay dabka ka dambiyo kuwa iyagana ka dambiyo iyada Itoobiyaana caawimaadkeena waxyaalaha ka socda koonfur hadalkeeda daa xamar iyo Soomaaliya sadkii sare u dambeeyay oo ducaynaynay ilaahayna ducada wari nagama wadaan barin oo waa gubanaya iyagana wari tala ma helin inagaan dhibay ugu haya kiida waa arkaysaa madaxweynaha ku xigeenka baa ishaya wari ruuto iyo waxa dowladda loo saaray waxa soo noqday reyla iyo ninka adeegyada maartay loo jirayeen labada aabay saysteen ee ruur oo labadooda madaxa ka isku qabsadeen siyaasadda oo laba qoys oo ku hadlaba keliya ahaa ayaa maanta isu soo sanqalaya oo kuwii kalena kala keegaya oo laga yaabaa in kastoorka daadi uu dalaa waa adduunyada meel wadan ku seexanaya ma jiro dhibta adduunka waa lagu talagalay bini'aadmiga la xaliila ka mid baynu nahay saasuu ilaahay nagu galaday oo muwaafaqa iyo nabad na siiyey waxaa adduunka is weydaaranayo ee nin walba ku dilacsan tahay maanta soomaaliya sanadkeena wuxuu ahaa sanadkii nabadda iyo midnimada iyo isafgaradka dhibaatooyinkoodii dhalay ku xalisay iyadoon cidina inoo soo dhuugan laba sanadood cadowgan wuxuu hurinayay dagaalo qabaa'ila qaar dhexda ciidamada ah qaar kale oo barbagaadha ah wax walba cadowga soomaaliyeed uu isku geeyay soomaaliyeed laba sano iyo ubarigeedba uu geliyo ku gedelo waxa ilaahay mahadiya iyadoo cidina soo gurma oo ciidamada jirin inoo keenin oo ma aqooyi hadal inoo keenin oo cidi inoo imanoo taageerin in dadkeenna oo shacabku kulka yahay oo hawalkii carruurta uga yihiin ilayaga nabada jecel oo odayu ka mid yahay oo sheekhu ka mid yahay oo ganacsadu ka mid yahay oo ay abwaanadu markii hore sentee koox soo raaceen ceel gaaba tagay iyagoo labaatan abwaan mid waliba tix dhiigooda ay ka jeediyey oo kii heesaya ka heesay oo kii warramaya warwanaagsan ka sheegay oo dowladu iyo dad aan isugu tagnay in maanta dalkeenna gees ilaa ka gees nabad ugu seexanayo beeli heshiiyeen ciidamada saaf wixii islaashaa heshiiyeen axsaabtii qaranku ka keeshiday doorashada inay wada gasho iyadoo fursado wax dheer muujiyaan buusha ilaahay masiiyeen waxaan u baahanahay inuu sii wado awyaasha meel ka dhaxlay talada markii Soomaali doonaysay xornimada shanta Soomaaliyeed ay isu qaydanaysay waxa laga bilaabay Soomaaliland iyadoo horseedka lahayd midnimada Soomaalida horumarkeeda wanaageeda iyada ahayd dhammaan gabya wuxuu ku xugabay ku bilaabaa Hargeysa waa hooyadii Soomaalida waa hooyadii oday martida waa hooyadii waa hooyadii Hargeysa odayaasheedii iyo Burco iyo Laascaano iyo Buurame Soomaaliland isu wada geeyay
كرير ميغا وحال لغربا وإن هروب مرينا مركا آل وحال نفتا لك عشاهي ورانكا لك عرات وحكي فيه مركا آل عرق يقنتراه مركا آل حانتي سوى بلاتي سوى إيه آنت بلاي الهرسيلين إيه بلاي آهم نور نوين آنت في دينين سيدا نعلم مرموربا تاسات كوغاري سانا ودي أخر مركا أول سابرن بير كوغاري كوغاري مينينا وكالا أولن أولي براي يجيبري سابون كوغاري من الأسعار يقول ورسوله ورحيلي كوغاري من هاجسيس ورسوله ما يقول لنا صح يلوني ولا أمريكا صغار لانتاي أو تاي أحبوتو أو دبي كتاب أسعار أو تاي الأمان أديك يا حوالا يلتا الكركتو إن أداس عارو داس كوكيرو تاي أنا كوري سنة أتراضو وحق تاي هاجسة داس عارو تاوضو وأسكت سبب بلا يا كنت يا سوغاري لاندي حي كيري تستر كينا أبو ما يقول بوليس وكذا ما حال بيضا نورو كمية وحنقول تبعنا المانت إن أينو إن كانت بالأولا قال أن نماذا ودسية تاسو هربار رون كيماني طبعا فقير بين الله وارون فقر يعني حيو بالك أغا بحكرا بريال اللي ما بحكرا ما ترى ودي سنوية دهار كأينو صامينين إلا هنا الروب بلون القاري وحا إنو وحا إنو حنا وحا إنو مانتا بيار وي سوالا كي عانتا ذكو بيارت وي كيد كل هايسا هاي أدى كورتاجا افريقيا عند ويسا كاشكو في الرانكفرا هادي عيونتا عو انت عمرو يسوغانا يدورو عو هاماي يو وطرابلو واتازل سيحوشنا غوغل يو بيرك رايتالي كاشكا سيماتو هاموغو كاسوب هاو صالح لرود كي هادي عالف هراتاي يابي هراتاي وابام يهاي يوشاي بغلان ميرو كالبيركا وحيوكا عبرانا بيها رسيم وين قلنا كرر دقارة هي أول هذه السجن هذه السجن إنه بيحرنا قول الله رضى الله عنه كل بأقرب الكرر وحقيقة ما دامك أما حفيده ورابي كرم مجال المسجد إنه أبا هذا شاب قلنا كرر شاب قلنا كرر قول رب قول بشر كيس هي تاج كيس هي حر قبل السجن وين حرنا كرر أنت إنه بعد ورزنا ليه هذه بلاي نوكار وعلى السجن إنه لقى مقر وحكوا صوروا لنا إياه سمعنا المانت وحيدا الدستور الدستور قوة حيلا يا لابد قريش رعيدة جنت لابد قريش رعيدة جنت إياه وحي إياه قراها ديغانك إياه من احتويل وحكوا كاع سألوان على إياه شرعيات دا قرنك إياه دستور قسيلون على إياه وحكوا كاع إياه لفتوا هاي ألاها لودور تلقينا إلى عليها الدستور قوة حقوريا دور الشلة هي حلق واشان سنظر دماتو بارنوان واشان سنظر ماتو واشان سنظر دولو واشان سنظر ولا لي المانت سو دستور كان روسي جو سي قرنوان روسي جو سي عينو هرو ومرو سي عينو مركز سيصو بحنو دماتو وحي الوجه للحوق سعر سيد دور الشلة وقرب هنا دور الشلة وحي الوجه وافن دعي ووحي الدوريكا سادت قران وحي سكور عسيد دور الشلة dhammaan shicibku wuxuu soo raacay go'aanka dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay doorashada 12 ka dib waqaayo fariin guddoomaha iyagana waxdiya maxay u qabalaan yaa in raxsan yahay macal waayo soo dhex galay iskeen faamsiila madqo maayna haro intay ay dhaxtaalay dhawayd laahay waxayna ku muranay laba sanoob hal badalay commission doorashooyinka هل بدل هي أي شرع معها هذا روح يقولون كلا دورة شرع معها يلا بدل كلا كلا دورة وروح أسوق دورة شد ورجو سكرنا قد يجي دورة شد خوين وين بدل وهو يعني وين مباهنا كم مارنا كل بدل دورة إننا قارنا وشرع وادت كذي يا إننا قد ما أنت ترى الرسول تكلا سنة دورة شد وسنور بمكانه إن شاء الله هو أنا ونامين دورنا جب جبنا هو يسوي قاعد دون تعرفه حكى إنها يا وانتها أنت أنا ما هاي الأدوار دستوركيو ما هاي الأدوار دور شو والخلق يسوع لنا كل هذا وحسون جيل يوم دمانتي وبتنصي دور سوا والله هاي مسكوت علم الله قال ما تا وحلو قصومي وحيارا هو وين أبو عمري وحكمي هو مركيو الرئيسي أبو قريان طبعا ليلى سركال قط أبرا يندل كان ويكمل يين طبعا هبلون أديان دارو أبرين يا وقت على وهم وحبوا أبرين يا إني يقول كشش قرن وإم كان لون ديارنا يبتكر ورقة بحذيل لك إن يصور بشان تعبكون
waxaan ku amrinayaa ciidamada kale waxay dhamaynay xeerkii cabsiinta ciidamada qaranka oo dhan oo aanay noqonin ciidamada qaranku markay gabaan ay garan waayeen meel taan iyo cidka mas-uul ah marka sharci soo wadayahay sanadkan ka bilaabo waxaanu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii intaar garooba amanna foobay ciidamada ka mid ah kolba tabarteenu waxay tahay wax ugu badan oo lagu wadi karaa ay noqoto inay barbar noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqooda ciidamada beshgooda in la siiyo laga bilaabo taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladdana waa lama isagana waa raacin doona waxaan ku abaryaya ciidamada qaranka oo dhan oo doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiya sanadka gaar ahaan ciidanka asluubta ismayaal badan iyo dadaal badan inuu ka sameeyey intii muddooyin ka damba ah hawlihii ciidamada asluubta sanadkii dhoweyto waxaan faatixaad ulayna gabada taliyihi ciidanka booliska alaa maxay safaday faatix bismillah belgii lixan la dilay ayaa waxa la yidhi waxa la dilay lixan oo jabhadii maanta loo yaaba inay kala yaacdo deetana b b c oo kuyiri gudoomiye magaa shirayaha soomaaliyada wada lixdi dhammaan jaagooda lixdi dagaalkan uu soconaya qaranka ruuxa uu maray maalintii fadalintay ee ku-xigeenkiisa loo xanuunsaday shicibku u warwaray dadkuna aad buu yaabay nabadgelyo baa loo baqday waxaan idiin sheegayaa qaranku inuu leeyahay boqolaal fadal boqolaal lixda iyo boqolaal la mid a oo halkii soo barantay ku-xigeen eriyo kaliyihi loo ekaanay isaguna weli hawshiisuulad yahay dadku aad iyo aad umahadsheeyay umahadsheytay hawshiisa isagana waxaan ugu rajaynayaa inuu sii wada hawshaa maantana dhammaan ciidamada qaranku talabanka ay qaadeen oo kumahadin waa in arkaa kasii xoojiyaa marnabad baan hambaryaynayaa maslaxadna waan hambaryaynayaa guul iyo goolna waa noo rajaynayaa dhammaan soomaaliland midnimo nabad iyo horumar waa noo saddexdaa mabda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi sanadkan waxaanu bixinaynaa fidan ciidamada qaranka waxaan mudoa aan qoraynay sharcigii garaantada ama darajooyinka lagu kala qaadan lahaa waqtiga la qaadanayo shuruudaha lagu bixinayo shahaadadaha lagu qaadanayo isna waa gabagabo waxaanu sii dhamaynay xeerkii xaqsiintoo sheegay iyo waxaan mudoo dhamaynay xeerkii biladaha waxaa la bixin doonaa biladu qaybsan iyo biladgeysa qaranka waxaa jira bilada hawlgalka waxaa jira bilada aqoonta ninku haduu keenay infection cusub waxaanu bixin doonaa guud ahaan waxaa la bixin karaa hadba ciidanka tiradu maanta intay ciidamada kala duwanaa qaranka oo dhan toddoba boqol iyo konton biladood oo isugu jira daha iyo qalin oo kala qaybsama biladgeesi qaran biladgeesi aag waxaa ku xiri doonta taawankarka tada'da asluubta intuu shaqeeyey aqoonta ilaa dable ilaa jananka u sarreeya maanta waxaan tusaalo soo qaadanay labada taliya qayb ee aagga hore tukarab oo ahaa labadii taliya qaybeed ee muddo labaatan sano ku dhowaada aagga hore jiidatay oo iyagii ciidamada qaranka ay ka mutaysteen in loo aqoonsado inay yihiin gudooyinka koowaad ee ugu hormaray inay helaan biladgeysayaal labadoodii taliye taliya duuraan iyo axmed hore labadaba waa garanaysaan labadaba hadda waxaan kuna biladgeysa qaran waxaanay u qaadayaan ciidamadoodii